السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا ku xiran janalka Wardon Academy waxaan leeyahay kusoo dhawaada casharka 44 ee koorsada la xiriirta luqadda Boortaqiiska. Waxaan ka hadlaynaa ama maanta cashar ku saabsan yahay futuro imediato. waxa loo yaqaan futuro waa maxay mustaqbal imediato oo dhow mustaqbalka dhow. casharkan kii ka horeeyay waxaan soo arnay futuro do presente do indicativo ayaan soo arnay oo ah mustaqbal. sidoo kalena waxaan hore usoo sheegnay in dhowr qaab ugu yaraan 4 qaab loo sharaxi karo mustaqbalka. mustaqbal dhow, mid fog, sidoo kale mid cayiman, mid cayinayn. mustaqbal kalena ma ahan passado iyo presente waa sidoo kale ama pretérito perfeito, imperfeito, presente sidoo kale dhowr nooc. marka cashar labaad ama casharkan wuxuu ku saabsan yahay futuro imediato, mustaqbalka dhow. waxaad mar dhow qaban doonto ama aad haddaba diyaar u tahay inaad qabato waxaad u isticmaalaysaa futuro imediato. marka futuro imediato formação qaabka u samaysmo, formação habsamaysankiisa waa verbo ir, ficilka ir oo lagu daray infinitivo do verbo principal, ficilka masdarkiisa, ficilka asalka masdarkiisa oo masdarkiisa jooga lagu daray ficil ir oo lagu daray oo lagu daray infinitivo do verbo principal, ficilka asaasiga oo jooga infinitivo radicalna hore usoo sheegnay. tusaale ahaan falar oo kale waa verbo infinitivo waaye ama radical waaye, waa ficil masdarkiisa jooga. markii ficilka i lagu daro magacyaalkii la raaciyay ama magacii la rabay waxaa samaysmaya futuro imediato. in marka laleeyahay hore usoo sharxnay ficilka ir qaabka uu samaysmo. in mar joogayo maanta o dhan waa arnay eu vou, você vai, ele vai, nós vamos. hore cashar uga soo sameynay verbo ir, qofkii aan fahmin dib ugu laaban kartaa. marka waa kana qaab samaysankiisu eu vou falar, anigu waan hadli doonaa. eu vou falar, anigu waan hadli doonaa. waan hadli doonaa marka mar dhow markaad hadli doonto waaye. eu falarei way ka duwan tahay. hore aan soo arnay falarei, eu falarei waan hadli doonaa. eu vou falar hoje à tarde, eu vou falar hoje à tarde. galabtaba, maanta galabtaba, galabnimada maantaba waan hadli doonaa. eu vou falar contigo aqui a pouco, eu vou falar contigo, waan kula hadlayaa wax yar kadib ayaan kula hadlayaa. marka leedahay waa futuro próximo waay, waa mustaqbal dhow ama futuro imediato, mustaqbal dhow waay. marka eu vou falar waan hadli doonaa. você vai ler, adiga waad akhri doontaa. vai ler waad akhri doontaa. tu vais estudar, adiga waad baran doontaa. tu adiga vais estudar, waxbaad baran doontaa. ele ela vai fazer, wuu samayn doonaa isaga. vai estudar waa baran doontaa. ele ela vai fazer, iyadu waxbay samayn doontaa ama isaga waxbuu samayn doonaa. nós vamos escrever, anagu wax baan qoraynaa ama waan qoraynaa. nós vamos escrever, waan qori doonaa. waan qoraynaa waaye, laakiin xaadir ma ahan hadda markaas la joogo, waa waxaan weli la gaarin. eles ama elas vão sair, way baxayaan, way bixi rabaan. saas waaye marka. tusaalooyina meeshan hoosena ku qoran. eu vou viajar no próximo mês, eu vou viajar, waxaan safrayaa no próximo mês, bisha xigta, bisha dambe ayaan safrayaa. marka waa mustaqbal dhow waaye oo cayiman oo loo jeedo. eu vou viajar no próximo mês, vou viajar. vou marka waa verbo ir ayuu ka yimid. verbo ir marka la raaciyo eu muxuu noqdaa vou oo noqdaa. marka verbo ir la raaciyo ele muxuu noqdaa vai oo noqonayaa. nojna vamos. marka hore usoo sharaxnay inaan kula laabto ma doonayo, inaan aada ugu laalaabto ma doonayo. waa vou, vai, vais, vamos, vão. intaas la in la fahmo u baahan. eu vou viajar no próximo mês, bisha xigta ayaan safrayaa. você vai fazer o trabalho para amanhã, você vai fazer o trabalho para amanhã. shaqadii berri ahayd ma qabanaysaa?
shaqadii beri loogu talagalay ama beri aad samayn lahayd ma samaynaysaa. Ele vai ficar em casa nas férias. Ele vai ficar em casa, guriga ayuu joogayaa. Vai ficar em casa, guriga ayuu joogayaa nas férias. Marka lagu guda jiro fasaxa ama fasaxyada inta lagu jiro. Nas férias waa maxay fasaxyada? Férias waa fasaxyo ama feriadona waa la yidhaha. Nós não vamos beber café. Anaa café ma cabayno. Vamos beber chá. Chá ayaan cabaynaa. No café ma cabaynay, chá baan cabaynaa. Nós não vamos beber café, vamos beber chá. Waa waxaad mar dhow samayn rabtiin waaye. Wax dhow aad samayn rabtiin. Vocês vão tomar suco na minha casa hoje. Vocês vão tomar sumo. Guriga ma ka cabaysiin cabitaan. Sumo waa cabitaanka qasan inta badan oo macaan ama casiirka loo yaqaan. Vocês vão tomar. Marka vão tomar. Tomar waa maxay? Erayadan ficladan tomar, beber, ficar, fazer, viajar. Waa verbos principais waaye. Oo infinitivo haddana ah. ficilka masterkiisi jooga ujeeda dhammaantood eer ay ku dhamaada. Qaar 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 ba qaar ku dhamaada. Waka ler, estudar, fazer, escrever, partir, sair. Hore uga soo hadalnay qaabdhamaadka ficiladan. Sidoo kalena presente iyo passado hore uga soo sharaxnay. Kuwan waa futuro. Casharka u dambeeya la xiriira oo futuro. Marka ficil masterkiisi uu jooga. Okay. Vocês vão tomar sumo. Vão tomar suco. Sumo e suco waa isla mid. Waa juice ama casiir. Na minha casa hoje. Marka su'aal weydiin waaye. Hadalku markuu su'aal yahana xogaa kora loo qaadaa ama wala shidaan. Vocês vão tomar sumo na minha casa hoje. Haddaad tiraa marka su'aal noqonaysaa. Laakiin haddaad tiraa vocês vão tomar sumo na minha casa hoje. Haddaad tartiib u dhahdana afirmação waaye. Macnaha wax adiga aad qirayso ama cadaynayso waaye. Haddaad su'aal ka dhigayso xogaa korood u qaadaysaa. Vocês vão tomar sumo na minha casa hoje. Eles vão comprar uma nova casa em Mogadíscio. Eles vão comprar, iyagu waxay iibsanayaan uma nova casa, guri cusub. Em Mogadíscio oo ku yaala Muqdisho. Em Mogadíscio ku yaala. Marka qaab dhismeedkan aad u fudud yahay, futuro imediato aad iyo aad u fudud yahay. Kaliya verb infinitivo ficilku waa inuu asalkiisii ahaada. Tusaalahaan ficilo meeshan aan ku jirin soo qaaday sida trabalhar oo kale. Trabalhar eu vou trabalhar. Marka meeshan bedelkeeda soo dhigay. Eu vou trabalhar. Você vai trabalhar. Tu vais trabalhar. Ele vai trabalhar. Ela vai trabalhar. Nós vamos trabalhar. Vocês vão trabalhar. Eles vão trabalhar. Ok. Dividir soo qaabo marka ficilka. Eu vou dividir. Vocês vão dividir. Você vai dividir. Tu vais dividir. Ele vai dividir. Nós vamos dividir. Vocês vão dividir. Eles, elas vão dividir. Ficilka rabta soo qaada marka. Ficilka masterkiisa isagoo jooga ayaad waxaad ka hormarinaysaa vai, vais, vai, vamos, vão. Vais iyo vão iyo dhammaan ficiladan inna waxay ku xiran yihiin magacuyaalka ama magaca ka hormaray. Eu hadday tahay vo noqona. Haddii ay você hadday tahay waa vai. Ele hadday tahay sidoo kale vai. Waxaan magacuyaalo waaye. Ka waran haddii magaciiba la soo qaato. Marka uu presidente aan ku dhahay marka madaxweynaha. Madaxweyne maxaa u istaagi kara magacyaalku istaagi kara. Eli ayaa u istaagi karta. Eli asaga. Os presidentes haddaan dhaho madaxweynayaasha ka waran marka. Waa eles. O presidente madaxweynaha haddaan dhahana Eli magacyaalkaas u istaagi kara. Marka waxaan ku leeyahay o presidente vai visitar hoje. O presidente vai visitar na nossa cidade hoje. Madaxweynaha magaaladeenu soo booqanaya maanta. O presidente vai. Maadaama uu singular yahay kaligiis yahay madaxweyne yahay vai ay noqonaysaa. Haddaan os presidentes dhaho marka madaxweynayaasha vão ay noqonaysaa. Marka qof kale aan ka hadlaya Mohamed aan ka leeyahay. Ele asagu vai. Ele vai visitar. Marka aad u fudud yahay. Eu vou viajar no próximo mês. Bisha xigta ayaan safrayaa. Você vai fazer o trabalho para amanhã. Shaqadii berrito ma qabanaysaa. Ele vai ficar em casa nas férias.
fasaxyada inta lagu guda jiro guriga ayuu joogaya asaga. Nós não vamos beber café. Annaga café ma cabayno. Vamos beber chá. Chá ayaan cabaynaa. Vocês vão tomar um suco. Sumo e suco, mid kaa rabta isticmaal. Na minha casa hoje. Vocês não vão... vocês vão tomar um sumo na minha casa hoje. Maanta guriga casiir ma ka cabaysiin ama juice ma ka cabaysiin. Eles vão comprar uma nova casa em Mogadishu. Muqdisho ayay guri cusub ka iibsanayaan. Marka adiguba ka shaqeey meeshan hoose, adiguba ka shaqeey ficladan moolyaa oo qoyn ah. Moolyaa waa qoyn, vende waa gidid, iibin ama gidid, kayin waa maxay? Kayid dhicid waay. Kayid waa dhicid dhicid. Marka moolyaa, vende, kayid. Adiguba soo geli marka magacyaaladii dhammaantood soo qaado futuro immediato ka dhig. adoo isticmaalaya ficladan oo mid kasta masdarkiisa jooga ujeedaa mid er waa mid midna er futuro marka wax farqiga uma dhaxeeyaba midka qaab dhamaadkiisa wax ku xiran ma jirto. kaliya waxay ku xiran tahay isbedelku magacyaalka la soo qaatay ama magaca. hadduu uu yahay aniga hadda iska leeyahay vo way, hadday tu adiga qofkaas laadaysa vais eli hadduu yahay ama qof kale oo maqan oo lamid ah vai, nós vamos. qaybta xigta marka futuro immediato ayaan weli ku jirnaa. exercicio waa maxay? layligan adinkaaba ka shaqay kartiinba haddaad casharkii hore soo fahanteen adinka ayaa ka shaqay kartiin. kan waa kan marka complete waxaa dhamaystirtaa as frases weerahan dhamaystir usando adoo isticmaalaya a forma correta do futuro immediato in português adigoo isticmaalaya qaabka saxda ah ee mustaqbalka dhow ee luqadda Portugiiska. ficilkiyaa lagu siinaya waa kana falar waa ficilkan, tomar, vender verbo principal waa kana, ler, conhecer, trabalhar, comprar, fazer, estudar, conversar. marka waxaad fiirinaysaa meeshan magacyaalka yaal waa maxay? waa meesha hal tusaale ahaan. space meeshan dhaxa ku jira ficilka la rabo inaad isticmaasho waa kee? falad waay. futuro immediato ayaa rabtaa inaad ka dhigto maxaa leedahay? haye isku day kood hore intaan aniga jawaabin. haye isku day inaad fahamtanaya jeclahay. vo ayaa raacaysa. vou falar ayaa halkan la soo dhigaya. eu vou falar com meu irmão. eu vou falar com meu irmão. walaalkay ayaan la hadli doonaa ama walaalkay ayaan la hadli rabaa. waa mustaqbal dhow ama waxaad mar dhow samayn rabto waay. eu vou falar com meu irmão. walaalkay ayaan la hadlayaa. toma ayaa la meeshan yaala ficilka yaal way. você ayaa meeshan yaala magacyaalku waa você. café da manhã waa quraac. matabishu inta badan Angola dhahan laakiin café da manhã waa quraac isaga taa loo yaqaan. marka você verbo ir marka você joogo maxay noqotaa? vai. você vai tomar café da manhã. você vai tomar café da manhã ma quraacanaysaa? você vai tomar ayaa meeshan dhaxa soo gelaysa. vai korna tomar café da manhã ma quraacanaysaa? okay. ela ayaa la meeshan ficilka la rabo in la isticmaalo waa ke? vende oo gidid ama iibin. ela ayada vai isku day. ela vai vender a casa. guriga way iibinaysaa iyada guriga way iska gadaysaa ama way iibinaysaa. ela vai vender a casa iyada guriga way iska iibinaysaa. vai vender a casa guriga iska iibinaysaa. inay guriga iibisa ayay rabtaa waay aduu yiraahdo kale. leed waa akhrin waaye. nós maxaa raaci jiray? isku day. nós maxaa raaciyay? verbo it. nós raacdo waa maxay? nós sax waad saxan tahay. nós não vamos ler o jornal Globo. anagu ma aqrinayna journaalka o Globo loo yaqaan magacaas. Globo waa caalamka maapka dunida ama Globo caalamka waay. marka nós não vamos ler o jornal o Globo. journaalka Globo anagu ma aqrinayno. conhecer waa maxay? garasho waay ama aqoonsho. vocês vão conhecer. vocês marka maxaa raacaysa maadaama ay jamac yihiin? eles, elas iyo vocês oo isku qaab samaysana maxaa raacaya? vocês sax waa saxan tahay. vão ay raacaysa. vocês vão conhecer waxaad baranaysiin
waxaad aqoonaysiin ama baranaysiin Hargeysa magaalada Hargeysa ayaad garanaysiin no próximo ano sanadka dambe magaalada Hargeysa ayaad baranaysiin vocês vão conhecer Hargeysa no próximo ano magaalada Hargeysa ayaad no próximo ano sanadka dambe baran doontiin vocês vão ayay raacday trabalhar soo qaado marka eles ayagu eles maxaa raaca magacyaalka eles markuu yahay verb ay muxuu noqdaa vão ayuu noqdaa saxantahay eles ayagu vão trabalhar no aeroporto ayagu airportka ay ka shaqeynayaan eles vão trabalhar no aeroporto garoonka ama airportka ayay ka shaqeyn doonaan okay ka gudub comprar waa gadasho o que você meeshan você ayaa yaala você maxaa raaca verb in صح vai ayaa raacda o que você vai comprar na próxima viagem ao Mogadíscio o que você vai comprar maxaad soo iibsanaysaa o que você vai comprar vai geli meeshan comprar no ficilka waa kan geli na próxima viagem safarka xiga ao Mogadíscio aad Muqdisho ku tagto maxaad soo iibsanaysaa safarka xiga aad Muqdisho ku tagto o que você vai comprar na próxima viagem ao Mogadíscio fazer marka waa samayn minha filha marka filha maxaa u istaagi kara ela waaye marka filha ela ayada waaye sidaa darteed ela maxaa raaca vai sax vai ayaa raacda a minha filha vai fazer waxay samaynaysaa vai fazer uma prova imtixaan ayay gelaysaa vai fazer uma prova imtixaan ayay gelaysaa kaasoo muito difícil aad u adag difícil waa maxay adag waaye muito difícil aad u adag a minha filha vai fazer uma prova muito difícil imtixaan aad u adag ayay gabarteedu gelaysaa estudar marka nós verb ida raaco waa maxay vamos waaye soo maa nós vamos estudar português no Wardon Academy nós anagu vamos estudar português ayaan waxaan ka baranaynaa no Wardon Academy ayaan ka baranaynaa português nós vamos estudar português no Wardon Academy ayaan ka baranaynaa português conversar marka waa maxay la sheekeysasho ama la hadlid eu verb i ka dhig verb i raaci ee vo waay soo ma vo waa vo waa ina v iyo f la kala saaro dhawaqeeda annaga luuqadeena af soomaaliga v kama mid ahan marka way nagu adag tahay inaan ku dhawaaqno waxyaabaha qaar oo vda ah v kama mid ahan p kama mid ahan luuqadeena marka luuqadahan kale oo ajnabiga qalaadka markaan baranayno soomaalida markaana dhiban ku qabnaa englishka xataa waa la mid bees iyo bees hadda labay kala yihiin bees waa nabad sooma beesna waa shini marka bees haddaa tiraa nabadan ka wadaa shiniyaad ka hadasho nabad ma aadan sheegin bortugiiskana waa la mid macno ma sameynaya ereygii hadduu siduu yahay xarafkii aad qalado dhawaqiisii ereg kaleu noqon karaa nós marka anagu ama waxaa tiraa eu vou waa avó camal waaye avó eu vou conversar com ele quando ele se acalmar eu vou conversar com ele waan la hadli doonaa ama waan la sheekaysan doonaa quando marka ele se acalmar marka iyagu isdejiyaan marka isdejiyaan laba qof isdagaali ama isku buuqayso kale marka aragto eu vou falar com ele quando ele se acalmar markay isdejiyaan ayaan la hadli doonaa marka v iyo xarfaha noocaasa iyo p iyo aan hore usoo sharaxnay ee luqadda Portugiiska si fiican isaga ilaali waa laga maarmaan waxaad ku dhawaaqaysaa inay v yihiin watan waa filia waa filia laakiin tan waa maxay vo isku dhawaaq maaha aad u fudud yahay cashirkan futuro imediato oo exercício ah insha Allah casharadii grammatica Portuguese ku saabsanay waxa yar ku aadinaynaa waxaan dib ugu laaban doonaa erbixintii iyo casharadii kale jumladihii la xiriiray waxaan qiyaasayaa in aad u soo fahanteen casharadan ku saabsan inkastoo sii wadi doono halkaas aysan ku dhamaanin grammatica Portuguese uu sii soconayaa laakiin waan isku dhex qasaynaa mawaadiic kala duwan ayaan ka hadli doonaa biidnillah laga marmaan ayay ahaayeen in la fahmo ficiladu si u samaysmaan presente passado iyo futuro lixda casharo u dambeysay marka qofka la socda
ama si fiican u fahmay wax badana u fududaa doona insha allah. aad iyo aad u mahadsantihiin. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.